بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سومايتي توتوريالز مانتو حان ربنا انان كهدلنو عشر اما برنامج اد حساس يو اح او هدا ان مغالكا كتاقن او اح ان اكون لديليت غريو يو سيدي معقول متى ان اكون كلا سوء عليو اكون كلا اه وها جوجل اكون او ايكو حيريهين يوتيوب اكون كاقا مركزتو جوجل اكون كواحا او معمولا جوجل درايف كاقا ان كالندر كاقا in photos ka kugu jira contacts ka kugu jira iyo waliba mid ka kale aad ka muhiim u ah YouTube channel kaaga waxa uu ku xiran yahay Google account kaaga hadii Google account kaaga laga delete gareeyo in ma dhici karto inaad soo ceshato waa macquul laakiin waxa ay ku xiran tahay inta 20 days recovery inaad sameysid waxa ay ku xiran tahay 20 days waxa uu Google ku siinaa duration ama waqti oo ah muddo 20 maalmood inaad ka gaartid waana mid waxaad soo celin kartaa hadii Google account-kaagu uu ku leeyahay recovery gmail.co hadii Google account-kaagu uu ku leeyahay dabcan uu leeyahay Google account-ka mar walba waxa ku save gareysan mobile number dabcan annagu isticmaalayna mobile number-kaas ayaan waxaan sameyn doonaa inaan recovery ku sameyno account-keena laakiin marka hore waa delete gareyn doonaa adigoo arkaya ayaana waxaan sameyn doonaa account-ka aan leenahay oo hadda muxuu ahaa aan sameynay oo ah Gmail iska caadi ah ayaan delete gareyn doonaa Gmail-kaas markaan delete gareyno waxaan sameyn doonaa inaan soo celino okay and soo celintana waa la socowaa muddo 20 maalmood ah halkan waa Gmail-kii dabcan waxa uu bixinay Gmail-kan in Somali tutorials aad u bixinay si aad u fahantid in macnaha in account-ka ku sameyn doono macnaha demo ama tijaabo aan ku sameyno waxa la leedahay marka hore inaad delete gareysid marka aad rabtid waxa sameynaysa manage ayaad leedahay your account marka aad manage dahdid waxa tagaysa dabcan in manage marka aad dahdid meesha wax badan aan ku ogaan kartaa personal information kaaga meesha ay ku jiraa dabcan aniga dadan soo bandhigay personal information waa geliyay and personal information meesha aan ku jiraa qaybta ugu hooseysa waxaad ka arki doontaa meeshan email oo ah recovery email ku sii jiraan hadda ku sii dhufato waxa uu soo qaban doonaa Google account-kaaga email-kiisa iyo recovery email-ka adiga leedahay waana wax aad u muhiimsan inaad leedahay iyo phone number oo ku xiran yahay account kasta oo Gmail ah marka aad tagtid marka data and personalization waxaad u sii gudbaysaa qaybta hoose waxaad tagaysaa download delete and make a plan for your data anaga waxaan leenaa delete muxuu ahaa surface ka naga tir wuxuu ku sii gudbinaa delete your account inaad account-kaaga delete gareen kartid okay delete markii aan dhahno waxa uu ku sii bandhigaa dabcan hore marka delete baa waxa uu ku weydiinaa password-kaaga waxa ka baqin macnaha kuma weydiin doono inaad delete-kaaga hore ka sameysid asagoo on normal ku digin anaga hadda waxaan gelinaynaa password-ka dabcan password-kaagana waa inuu ahaadaa mid adag xuruuf ay ku jirto hadda kana waa iska sahlan yahay tijaabo aan ku sameynayna waxa uu ku leeyahay warkaan iska akhri ma aan wax bla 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 ah macnaheedu maxay tahay ma ahan wax iska caadi ah inaad akhrisid muhiim u ah marka inta wuxuu ku leeyahay inta badan daatadaadu waa dhumineysaa mar walba daato delete gree ayuu ku leeyahay anaga waa kasii gudbeynaa waxaan dhan wuxuu ku sheegaa wixii muxuu ahaa kugu xiran account-kaaga intii muxuu low photo aad gelinay YouTube account-kaaga oo muxuu ahaa ku xiran account-kaaga waa u delete gareysmi doonaa sidoo kale la soo ayuu ku leeyahay calendar-kaaga waa u delete contact-kaaga waa u delete gareysmi apps kugu degsan way delete gareysmi doonaan wax walba macnaheeda oo account-kan uu maamulay waa u delete gareysmi doonaa waxaan leenahay waan qirayaa in aan aniga macnaha responsible aan ka ahay wax walba muxuu aha dhaca okay permanent delete waxaa la dhahaa account-ka gabi ahaanba inaad delete gareysid aniga hadda permanent delete ayaan doorneyna waxaan leenaa delete waxa uu kuu soo bandhigi doonaa message ah daatadaada iyo account-kaagaba waa la delete gareeyay haddii aad rabtid inaad soo ceshatid oo ay kaaga dhacday farti macnaha waxaad sameyn kartaa account support ayaad aadi kartaa inta aanan account support aadin waxaan rabnaa inaan idii xaqiijiyo in account-kan aan delete gareynay in kale inaan hubino waxaan tagaynaa gmail waxaan leenahay
dabcan inta ay ku jira sign out oo waxaan rabnaa inaan galno. Waxaan leenahay Somali tutorials dot 500. And waxa uu leeyahay this account was recently deleted. Akoonkan gabi ahaantiisba dhawaan ayaa la deletegareeyey. Haddii aad rabto inaad soo ceshatid qaybta next ah, samey. Micnaheedu maxay tahay? Akoonkan waa u delete gareysan yahay. Marka sideen kusoo celin karnaa marka? Waxaan leenahay marka next aa ku dhufanaysaa. Next marka ku dhufatid wuxuu kuleeyahay passwordki kugu dambeeyey oo aad xasuusatay geli. Macnaha passwordki adiga ugu dambeeyey oo aad xasuusatay, xitaa haddii aad gelisid password aniga waxaas gelinaa, wax macnaha oo micnaha ma gelinayno, waxa uu kusii gudbi doonaa qaybta phone number-ka. Xataa haddii aad passwordkan xasuusatid aad iska gelisid, wuxuu kusii gudbi doonaa qaybta phone-ka. Saa ujeedid, waxa uu kuleeyahay marka si akoonkaaga aan kugu soo celino, waxaa jira mobile number uu ku xiran yahay akoonkaaga. Mobile number-kaas ayaad meeshaan ka arkaysaa. Kolay aniga waxa u dambeyna waa qarin doonaa marka. Mobile number-ka laba qaab ayuu leeyahay: inaad text aan u diri kartid code, inaad u diri kartid muxuu ahaa wicitaan oo ah si verification loo sameeyo. In general-ka aniga leeda text igu diraan leeyahay, maadaama aan muxuu ahaa wax duubeyno, text-igaas ayaan soo bandhigi doonaa. Waa kolay OTP waaye oo soo dhici doona, waxaan sugeynaa muddo yar. Okay, waa uu soo dhacay OTP kale, waa random number oo isbabadala. OTP ma qarin dooni kale, waa random number oo ayaga macnaha ma aha number ay mar walba isticmaalaan, waa number automatic generated ah. Okay, waa saxnaa, san jeclahay. Recover akoonka marka aan dhaho OTP-gaas aan geliyo, wuxuu xaqiijinaa OTP-ga mobile-ka uu u diray iyo midka aan geliyay inay isku mid yihiin. Hadda waxa uu leeyahay akoonkaaga waad soo ceshatay, waxaad samayn kartaa password cusub inaad u samaysid. Hadda password cusub ayaa samaynaa marka. Okay, waxaan leeyahay next. Next marka aan dhaho waxa uu leeyahay saad u jeedidba, waxaad ku guuleysatay inaad soo celisid ama undelete aad ahid akoonkaagii, waxaan dib bedeshay passwordkaaga. Secure your account and update your recovery options. Akoonkaaga amni ka dhigo oo update ku samey recovery optionska oo ah Gmail recovery du kugu jiro oo aad tubtid ama qof kale waxa laga yaabaa uu kaa gashtay. Annaga markaad waxaa lina continue uma baahnin, laakiin waxaa idin tusi doona. Muhiimadda waxa ay tahay akoonkaaga inaad soo ceshatid waa hadduu nambarkaaga ku jiro. Sidaad u jeedid bu waxaan dhex taaganahay Gmailki caadiga ah, contactiskii oo muxuu ahaa messageskii ugu dambeeyey, iyo waxyaabihii dhan inta ay iigu jiraan. Waxaan leeyahay mar kale manage your account. Manage your account markii aan dhaho waxaan tagaa personal information. Arrinkan waa muhiim. Waxaad ogaataa personal informationkaaga ugu yaraan hal number waa inuu ku jiraa meeshaan, waana qasab Google-ka asagaa ku weydiin doona markaad samaynaysid account cusub. Laakiin muhiimadda kale waxa ay tahay recovery email inuu jiro. Hadduu emailkan kaa dhumo ama qof uu password-ka kaa xado, recovery email ayaa jira oo aad ku samayn kartaa. Meeshaan waxa uu kuleeyahay password-ka waxaa la bedelay, waqtiga hadda aan taagannahay ayaa la bedelay, waa qarin doonaa kole for security purpose. Marka waxaan maanta kusoo bandhigaynaa cashirkan marka sidee YouTube usoo celin, muxuu ahaa sidee Google account usoo celin kartaa. Cashirkan cashirka ku xigi doona waxaan kusoo duubi doonaa hadduu aad idmo YouTube account oo ku xirnaa akoonkii aad delete gareynay, sidee ayuu usoo ceshmi karaa. Waxaa jirta hide and hide barnaamij ayaa jira, kule waa ka duubi doonaa hadda uu nagu dheeraanaa videogan. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa cashirkii ku saabsanaa sidee usoo celin kartaa akoonkaaga oo Google-ka ah haddii lagaa delete gareeyo, ama si lama filaan ah aad isaga delete gareysid. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Fadlan asxaabtaada usii sheer garee si ay uga faa'iidaan, ama muxuu ahaa action degdega uga sameeyaan haddii ay jirto dad saameyn ay ku yeelatay. Wabillaahi towfiiq.